waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galay xafladan caleemsaarka guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan. waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaan ku bogaadinayaa uguna hambalyanayaa xildhibaanada golaha shacabka hannaankii dimuqraadiyadda iyo hufnaanta ku salaysnayd ay igu guteen waajibaadkooda dastuuriga. waxaan kale oo ammaan mudan xildhibaanadii u soo istaagay qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka aqbalayna natiijada codbixinta. guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh waxaa hor yaalla baarlamaanka 10-aad howlo muhiima u ah adkaynta dowladnimadeenna, kuwaas oo golaha looga fadhiyo inay dardargeliyaan. waxaa la idinka sugayaa in muddo xileedkiina xaqiijisaan ansixinta shuruucda hortabinta u leh howlaha ay dowladda tiigsanayso inay ku guulaysato inta waqtigeeda ka haray. waxaana ka mid ah qodobada aan doonayno inaan abaarno qabyatirka dastuurka ku meelgaarka ah, ansixinta hannaanka doorashooyinka dalka, korjoogteynta hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, ansixinta hindise sharciyeedyada hortabinta u leh adeegyada bulshada, amniga, garsoorka, maalgashiga, ganacsiga, canshuuraha iyo horumarinta dalka. mudanayaal iyo marwooyin, si aan u xaqiijinno himilooyinka shacabka una hirgelinno howlaha na hor yaalla, waxaa nalooga baahan yahay wada shaqayn buuxda oo dhex marta xubnaha golaha shacabka iyo guud ahaan golayaasha dowladda. markaan fasiro, waxaa loo baahan yahay xukuumadda iyo madaxtooyada inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo wada shaqeyna. waxaa loo baahan yahay baarlamaanka iyo xukuumaddu inay leeyihiin wada shaqeyn dhow oo weliba korjoogteyn adag leh, oo dee la xisaabiyo golaha wasiirada howlahooda iyo sida howlaha loo idmaday u gutaan. waxaa loo baahan yahay dowladda guud ahaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo ku dhisan ama aasaas u yahay kalsooni. iyadoo ay saas tahay, waxaa la rabaa annagoo wada idin oo shacabkeenna iyo dowladdeenna iswadanaa inaan la yeelno xiriir wanaagsan caalamka, dowlad walba oo dalka Soomaaliya ka shaqeynaysa. xiriirkaasna mar walba inaan xasuusnaano inuu ku dhisan yahay xiriir wada shaqeyna, iskaashi ah, isxurmeyn ah inuu ku dhisan yahay oo laba dhinacla ah, uusan noqon hal dhinac keliya. macnaheedu waxay tahay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo qab leh oo u adeega danaha dadkooda. golahan waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid ka taga mabaadiidii dhaxalreebka ah, inuu ka tago mabaadii dhaxalreeb ah oo ku dhisan daacadnimo, isu tanaasul, ee wada hadal, kuwaasoo dhidibada u dhigaya dowladnimo adag oo uu dalku yeesho. dalkeenna waxa uu ku jiraa marxalado soo kabasho ah, ha ahaato dhinac dhaqaale iyo mid amni. hase yeeshee, waxaa hubaal ah inay jiraan caqabado na hor yaalla oo u baahan inaan uga gudubno wadajir iyo midnimo. dhismaha iyo xoojinta dowladdeennu waxaa ka dhalan kara kala aragti duwanaansho siyaasadeed, laakiin marba haddii la kala aragti duwan yahay oo dadku ay kala aragti duwan yihiin, waxaa loo baahan yahay aragti duwanaanshahaas inay ku salaysan tahay ilaalinta danta guud iyo midnimada Soomaaliya. waxaana ku xalin karnaa arintaas isfaham, isqanacsiin iyo isu tanaasul. shacabka Soomaaliyeed
waxay nooga fadhiyaan ama naga filayaan deganaasho, amni iyo cadaalad. Shacabka Soomaaliyeed waxay nooga fadhiyaan inaan u soo celinno qabkii iyo karaamadii uu dalkan lahaan jiray. Waa inaan u midownaa oo aan ka wada shaqaynaa danta guud iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.